runtii mar kale waan ku faraxsanahay inaan kulanno. Soo jeedintiina iyo talooyinkiina waa wax ku ool, waxayna kasoo fulayaan khibrad iyo aqoon iyo ku salaysan tadbiiqa iyo practice-ka qofki inuu dadkani waa dadkii runtii technically dee wasaaradaha hagayay, waxa meesha yaalla si fiican ogaa, wixii ceeba jirta challenges-ka iyo wixii opportunities ee jiraba dadka si fiican ogaa waaye, aadka ogaa. Marka waxyaabaha aad ka hadlaysaani waa waxyaaba sax ah oo la taaban karo oo maalin walba idin hortaaga. Halkan dadka fadhiya runtii ahmiyadda ay leeyihiin cid waliba ay ogtahay. Ahmiyad gaara ay leeyihiin waa mashiinkii dowladnimada ay ku dhaqaaqaysay, waa lugahay ku socotay runtii, waa dhiiggii rasmiga ahaa ee dowladda, waa halkan madaxdii rasmiga ahayd ee dowladda halkan ay joogaan, halkan ay fadhiyaan maanta. Siyaabo badan baa loo cabiri karaa, laakiin sida ugu roone waxa weye in la dhaho waa mashiinkii, haddii la damiyo ay dansan yihiinna waa iska dansanaan, ama waa wadnihii dowladda. Wadnahana dee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, hadduu wanaagsanaadana qofu waa wanaagsanaana, dee jirka kale waa wanaagsanaanayaa, haddii uu cudur qabana jirka kale ma wanaagsanaanaya. Ma xanuun buu qaadayaa marka agaasinku hadduu wasaaradda ka kharriban yahay, shaki waxuusan ku jirin inay wasaaraddu kharribmayso. Haddii uu fiican yahayna shaki waxuusan ku jirin in wasaaraddu ay fiicnaanayso. Laakiin waa markuu dee agaasinku saad sheegteen uu protector yahay isaga, oo protected yahay oo la ilaalinayo, oo ay shuruuc iyo xeerar ilaalinayaan, oo uu shaqadiisa xaq uu si fiican u qabsan karo runtii. Marka innaga dee state building baan ku jirnaa, stagekaasaan maraynaa, marxaladaas aynu maraynaa, maalinba waxbaynu ku darsanaynaa. Goolkii weli accomplished ma ah, wuu dhiman yahay ma dhadhowa, laakiin shaki waxuusan ku jirin inaan meel fiican marayno. Intii kasoo shaqaysay soo gaarsiisay meeshaan waa ku mahadsan yihiin, ay agaasimiyaashu runtii ugu horreeyaan soo sabreeyey, iyagoo baabuur la-aana, iyagoo duruufo aada adag ay jirto, iyagoo la isdilayo, iyagoo aad wax waliba u dhib badan yahay runtii, wuu soo shaqeeyey oo usoo adkaystay, usoo dhabar adeegay oo meeshaa soo gaarsiiyey. Waad mahadsantihiin in la dhahaa ay mudan yihiin runtii. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intii nagaga dhimatay iyagoo hawlaha ku jiraan, allah u naxariisto. Marka labaadna, in aan idin sheego in xilligan kala guurka wasaaradaha madaxda ka tihiin qof waliba iyo hay-adaha madaxa ka tihiin aad si caadi ah u wadaan. Marka dadka joogaya ee wasaaradaha madaxda ka ah ee permanent-ka waa dadkan. Marka waxaan rabnaa wasaaradihii inay wixii safsa qaban jiray iyo shaqooyinkii socday inay sidoodii caadi ah u socdaan oo ina istaagin ama laga gaabin. Shaqaalaha la kontaroolo, agaasimuhu xil isa saaro gaar ah xilligan kala guurka ah, hantida dowladda la ilaaliyo, wixii socday ee shaqo ahaana si fiican loo ilaaliyo ayaa la rabaa. Si deganaansho ku jirto oo kalsooni ku jirto oo uusan qofku uusan dee cabsi qabin, balaayo cirka soo degaysa ma jirto, wax problem ma jiro. Dabcan hadduu wasiirkii uu dee isbedelo, idinka wasiir la bedelay oo wasiir kale lagu soo bedelay, idinma cusub. Xukuumadda cusub mid ka mida dee mabaadideeda waaweyn waxa waaye Soomaali heshiis. Marka Soomaali heshiisa aad bay u micno badan tahay, waxayna ku salaysan tahay caqiido iyo rumayn la rumaysan yahay, madaxweynaha rumaysan yahay, iyadoo khibrad laga duulayo muddadii dheerada waddanka la soo joogay, in aan waxba la qaban karin haddayna heshiis ahayn. Wax la qaban karo ma jirto, lama shaqayn karo,
la qaban karo hadii la qabtana aad buu u yaraanayaa haddayna heshiisahayn marka waynu iska lulanaynaa un marka lama dhaqaaqaayo maanta o dhan meeshuu maan ku wareegeysanaynaa waxa marka heshiiska noqonaya maxaa waaye oo inta badan laga hadlayo soomaalida oo soomaalida siyaasiyiinta dadka soomaaliyeed waa laga soo degi doonaa oo heshiis bulsho uu aad garanaysaan ama constitutionka ha ku yimaado ama maamul la daadejinayo ha ku yimaado labadaba uu ku yimaadaa heshiiska bulsho dad meel fadhiya maaha maamulka in la daadejiyo oo tuulooyinka iyo degmooyinka la geeyo oo ay dadku halkaas isku doortaan oo wax ku qaybsadaan oo isugu yimaadaan waa qeyb ka mid a dib heshiisiinta ayay aasaaska tahay de constitutionka oo arrimihii siyaasadda iyo wax walba ku dhihihiin isagana waa heshiis bulsho marka dowlad goboleedyaa jira dowlad goboleedaas iyo dowladda dhexe madaxdoodu waa inay heshiis yihiin hadday heshiis noqon waayaan dastuur ma dhaqaaqaa doorasho cod iyo qof ah lama gaaraayo 4.5 lagama bixi karo securityga xabad lagama qaban karo waxaa waaye waa lagama maarmaan in la heshiiyo oo la isku waafaqo waddankan directionkiisa meesha u dhaqaaqaa in la isku waafaqsan yahay waa lagama maarmaan dowladdan waxaan rabnaa inay noqoto dowlad ama xukuumaddan waxaan rabnaa xukuumad aan mataahaad ku dhisnayn laakiin xaqaaq ku dhisnayn noqoto marka innaga ma kala tegi karno kulligan waa inaan marka isu bedelo odayaal dhaqan oo dib u heshiisiinta iyo walaalowda uu ka shaqeeya marka waxaan u baahannahay markay siyaasadda joogto markay maamulka joogto is different laakiin markay siyaasadda joogto waxaan u baahannahay inaan walaalow ku wadna baasha soomaalida dhaqankeeduna waa sidaa marka soomaaliya heshiis waa principle muhiim ah dalkan haddaan amnigiisa laga shaqeyn inaan waxba laga qaban karin wax development inaan la samayn karin service delivery inaan la samayn karin waxba lama qaban karo intaan sheegaynay hadda state buildingku inoogu socday oo dhan oo constitutionku number one ka yahay waxba lagama qaban karo planningka waa joogaan iyo qolooyinkii maaragtay macadkii iyo kulli oo dhan xataa dadka ma tirakoobi karaan marka dowladdeennu waa inay focuska saarto nimankaas in lala diriro oo dagaal lala galo marka qof walba iyo hay-ad kasta meeshay ka leedahay waxaa la rabaa inay dagaal kaga jirto oo ka gasho oo ay ugu muhiimsan tahay inuu alert yahay qofku oo ogyahay horta inuu dagaal lagu jiro oo dalkii uu dagaal ku jiro oo isaguna uu madaxdii dagaalka ku jirtay uu ka mid yahay waa inaan ognahay marka waa inaan dagaalkaas gallo waay marka guud ahaan shacabkeenu dagaalka rabna inuu galo waxaan rabnaa in koono ka goone haddii ilaahay yiraahdo insha allah in soomaalidu ay iyadoo dantooda ku fakerayso inay shaqadaas qabsadaan oy waddankooda xoreeyaan oo haddaan taas dhicin hadda waad ogtihiin abaaraa taagan culays baa taagan xoogaa yaroo oo la helay inuu raashina qaab loo gaarsiiya dadka xatal malaha jidadka waad ogtihiin nimankiina fadhiyaan diyaaradaha waxay inoo yihiin xal ayay inoo noqdeen wax kasta ma diyaarad baa xallin karta meelaha qaarkoodna airbase ma malaba airspace ma leh oo waad ogtihiin oo diyaarada kuma wadegi karaanba marka diyaarad xal ma noqon karto marka diyaarad waxay gaareen ilaa iyo waad ogtihiin imtixaanaadkii wixii ka jiray hadda waa nolol aada iyo aada u adag oo dad gob ah aysan ku jiri karin runta amniga xumadana keenaya wiilal yaryar oo meelahaas ku fadhiya oo aada u tabar daran ayaana waxaas abuuraya marka waxaan u baahannahay markan waxa kaloo dhan waa ka shaqaynaynaa dowladda qeybaha kaloo dhan laakiin waxaan focus garayn doonaa haddii ilaa yihaahdo oon resource keenna oo dhan aan rabnaa inaan isugu geyno wax badan oo ka mid ah sidii nimankaas laisu dhaafin lahaa oo dalkan loo xorayn lahaa